وفتي كسعد وسارد مالية دو هجامين أيها سيما كحيقين دحرير كدد وينها إيا حقت وسارد مالية دو سومالي لأن أين وهلين أيان سراكيل كلي أوكتر سن وسارد سي أي حفيسية دا كستم كي عشورها برهيقة وسارد مالية دا قبل كسناك سوق غارسيي أقب عافي مادو لقاقو هرتيق إيا حنون كصف مرين كهاي كوفيد سقال يطبان كاسي وسارد مالية دوغو تلقى شيء إن أي شغاله دو كاقا شانتان حنون كاسي كورونا فيروس وحنو غورين بحل كاسي كاد ليا قاسي مكو حيقين كحرير كدد وينا إيا حقت وسارد مالية دا سومالي لان ناصر آدن محمد وحن كسوغن هاي مقالة عارقابو waxaan ku joognaa xafiiska wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha bariga iyo sidoo kale xafiiska customs-ka isugu nagteeda waxaan la joognaa madaxdi maamulaha customs-ka iyo agaasi maamulaha cashuuraha bariga gobolka ee ornoanti iyagu aan shaqada saaga xafiiska halkan ugu nimid waxaan usidnaa qalab anagu tala galnay in shaqaaluhu isticmaalaan oo laga hortagayo covid-19ka marka ka wasaarad ahaan anagu oo ka duulana badqabka shaqaalaha wasaaradda oo iyagu ah shaqaalaha aan la fasaxin xaaladan adag iyo lagu jiro looga marmo waayay inay hawlaha qaranka ama shaqooyinka qaranka ay gutaan waxaan u sidnaa qalabki oo ay ka mid yihiin face mask la xiranayay golofisadii Allahu mustaan baalada antibacterial ahayd ee aan dararaha marka waxyaabaha aanu ween waxaan ugu talagalnaa inay shaqaaluhu isticmaalaan maadaama ay yihiin dad bulshada ku dhex jira een waxaan ku baraarujinaa shaqaalaha wasaaradda inay aad u digtoonaadaan agaasimo waxa uu sidoo kale qalabkan caafimaad ka soo qaybiyay gobolada Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Sool waxaan soo marnay magaalooyinka Berbera iyo Burco oo waxaan u gaarsiinay alaascaanood baan gaarsiinay goonaan alaabtan oo kale si yacni shaqaaluhu ay deegu shaqeeyaan maadaama in cudurkan covid-19 ka adduunyada dhaqaalaha haystay ee caafimaadka ka hormarsanay jahwareer badan ku riday innaguna da awoodeen waxa weeyaan inaan kulay ka hortagu cudurkan leeyahay deegu malaha marka shaqaalaha waxaan ku gubaabinayaa in ay diilaha badankeeda leeyahay ay aad u taxadiraan oo ay qalabkan isticmaalaan si yacnihi ay bulshadoodan u badbaadiyaan nafahoogana ay u badbaadiyaan waxaana geesta kale halkaasi qalabkan caafimaad ee la soo gaarsiiyay ka mahadceliyay maxamed axmed ismaaciil maamulaha customs-ka iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha bariga jimcaale jaamac ibraahin waxaan ku mahadcelinayaa qalabkan soo gaarsiisteen shaqaaluhu u baahnaa intaa dad bil la kulmayaan khasnada iyo qaybta evaluationka intaba u baahnaayeen inay wax fara ka gashadaan iyo afkaba ay helaan marka aad iyo aad baan ugu mahadcelin wasaaradda iyo waxda soo qaadasa loo keentan soo gaarsiisay aad baan ugu mahadcelin runtii maadaama aan mahanab gobolo aad iyo aad u fog xanuun aadna u yimi maganaysaa caalamkiiba dhaga kala weelay qalabkan la soo gaarsiiyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo khaasatan waaxda xiriirka bulshada wasaaradda maaliyadda maadaama xagga bariga ay doorkan ugu soo horeysiyeen waxaan qaban xagga bariga ka qaybiya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda guud ahaanteed qalabka waan u baahnay inaan baahi weyn baan u qabnay oo de shaqaale dadka bii la kulmayaan oo meel wasaaradda ugu macaamilka badan ay dadku soo gelayaan lacagtii baa la tirinaya oo la xireynaya gacmo badan baa koley staff dhaafaya marka aad iyo aad baan ugu mahabaanin qalabka ka hortaga Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyr Gaabo.